بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحان تعسي ودرينا دمان مدى الصومالية الملكة سوي تشوغان قيري ذا كتمد وحان وقت تعسيينا قيري ذا كتمد بروفيسور علي خليف قلير وها رئيس الوزراء هوري الصومالية ورنتي مدو مقالة تشوغا نقول السوقنا سعداء الشخصي أهنا ويمد تي على نوحوية وتمد مقالة تشوغا أنا أقول لكم هالليا مقع حكومة هي مقع قد الله حل ساري سقو تنتا مرحومك وحنو مدى الصومالية الملكة سوي تشوغان لنا هاي سمري من الله إذن كسيو ومدى الصومالية بكبا حي إنن قرن بواها سيدا يعصدين غير كيسي قويس كيسة بغوان حنو تلقى اللي إن آنو سقو تيس قرن آنو سمينو دولدة iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay aadna waxa weeye u damaqday maamuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay ummada Soomaaliyeed meel ka soo joogana waxa ugu tacsiinayna mar labaad waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan rajaynayna in gudi heer dawladeeda iyo odayaal dhaqameeda iyo gudiga loo xilsaaray sagootinta aska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dawladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Kowdii iyo 15 daqiiqo ayaa waxa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Professor Cali Khalif Galayd oo in muddo Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aad u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto saameysay murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka waxaan la socday xaaladda Professor Cali Khalif Galayd meedka. Muddo 3 cashe ugu dambeysay xanuun buu dareemayay, kadib waan soo booqday ani shaqsiyan baa meesha ugu yimid. waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic-ga u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishe hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay, maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida, waxa kaloo intaa u dheeraa maanta duhurkii ayaa waxa bilaabantay inay naqsku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayna ayay tii rabbi ku timid. Waa geeri aad u xanuun kula runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiinaynaa. Waxaan hadda qorsheynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgeli aan ugu wareejin lahayna codsiga ka yimid eheladiisa annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya insha allah.